waxaanu u dhiibnay xukuumaddan ummad rafaadsaneyd oo markaa ka soo baxay dhibaatooyin fara badan oo xukuumaddii hore ay ku haysay heer federaal iyo heer deegaanba markaan aragnay waxyaabaha ka socda kililka waxaa khasab nagu noqotay in aan dhaano sidan ma soconaysay waa in aan samayno rogaal celis dambe si aan ummadda u samato bixinno. waa maxay waxaad aragteen eed ka fadhiyi lahaydhiin ee deegaanka aad ku aragteen? deegaanka hadda waxaan joogay anigu muddo ilaa 20 beri ku dhow meelo badan baan maray waxaan arkay iyo wixii aan maqlayba wixii aan arkay waxaa kow ka ah musuq baahay oo runtii xukuumadda qaybaheeda kala duwan si u socda xadaafa hantidii ummadoo la boobayo dadkii waxaan lahaa oo ka gaajaysan oo rafaadsan sharaftii iyo karaamadii ummadda oo maaragtay maalinba hoos u sii dhacaysa eex fara badan cadaalad darro iyo qabiil aan geed loogu soo gaban. waxaad ogtahay dowlad deegaanku inuu curdan yahay dowladdiisani oo 6 bilood kaliya ay jirtay marka miyayna degdeg idinku ahayn in haddana intaad dib u soo rogaal celisaan aad tidhaahdaan dowladdii yareyd ee hadda dhalatay haddana xiidada loo fujiyo oo aan la garanayn wax iman doona dowladdan markii la dumiyo kadib? dadka shacabka ah hadda wadanka degan ee Soomaalida ah markaad waraysato waxay ku oranayaan dawladii Cabdi Maxamuud Cumar 6 sano meesha ay ku gaadhay weeytan 6 bilood ku gaadhay xagga corruptionka sanadihii hore taa dawladdaasi yaani xagga wax ka qabashada nabadgelyada iyo waxyaabo iyo lagu mashquulsanaa laakiin sanadihii dambe ayay waxay u digareegtay mid corruptionkeedu uu yahay mid غير caadi ah tan bartii uu Cabdi kaga tagay baa laga bilaabay 6 sano meeshii corruptionka uu ku gaadhay ayaa 6 bilood lagu gaadhay. siyaasiyiintiina waa socotay maanta timid dad badan ayaa waxay sheegayaan inaad damacsaneydaan inaad dawladdan ka qayb gashaan oo xukuumaddan aad ka qayb gashaan oo aad weydeen kolka kadibna aad mucaaradnimo isu rogteen aan macno badan sameeyeen waliba dad badan say sheegayaan xukuumaddan hadda maanta jirta inaan damacnay inaan ka qayb gallo oo boos ka weynay ma aha abaar fara badan oo adag baa jira tusaale waxaan soo qaadan karaa gobolka Liibaan oo kale hadda maalmood waxaa naloo sheegay ilaa 5 qof inay oon ugu dhinteen goboladuna sidoo kale weeye magaalo madaxdu biyo ay dadku cabaan ma haystaan waxaana aragteen madaxweynihii aan u dhiibnay dawladda deegaanka Soomaaliya shacabkeedu iyo federaalku lagu aaminay inay tahay markii saddexaad ama afraad uu Nairobi hadda ku noqday markaad weydiisana waxa lagu oranayaa madaxweynuhu uu soo nasanaya war dadkiiba abaar iyo u dhimanaya gaajo arrinkaasi ma aha mid la qaadan karo. ma waxaad rabtaan inaad dawladda la saxo mise waxaad rabtaan xukuumaddan lafteeduba inay meesha ka baxdo xalkaas seed aragtaan? xalka waxaan u aragnaa in madaxweynuhu uu booska iska casilo uu ka tago marka waxaan leenahay Mustafa waad ku fashilantay yaani amaanadii ummaddan ay ku dhiibatay yaani capacity aad ku wadi kartidna malaha marka madaxweynuhu inuu is casilo ayaan soo jeedinaynaa hadduu is casilo waayna shacabku waxaan kula talinaynaa inay iska dulqaadaan dulmigan maanta